isma qal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jannalka dabagalka wararka. Waa 3-da bisha 4-aad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay shirka maanta lagu wado inuu u furmo madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo dood adag ay weli ka taagan tahay amniga shirka. Diiwaangelin lagu bilaabay askartii sida qarsoodiga ah loogu qaaday dalka Eritrea. Madaxweyne Joe Biden oo hal sano ku kordhiyey cunaqabateyntii Mareykanka ee Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay shirkii xasaasiga ahaa ee dhexmaray dowladda federaalka, IMF iyo World Bank? Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay waqtiga dib loo bilaabayo bixinta baasaboorada dalka. Dowladda Jabuuti oo jawaab adag ka bixisay fariintii kaga timid amiirka Shabaab. Maxay tahay arrinta ku saabsan Soomaaliya ee lagu haysto ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya iyo madaxweyne Donald J. Trump oo maxkamad lala koray? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jannalkan, ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka laagsar qaybta hoose ee commentiga, nagula wadaag aragtidaada, sheer garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe jannalkan. Haatanna warkii u fidsan. Waxaa weli dood adag ay ka taagan tahay qaabka loo sugayo amniga shirka maanta ka dhacaya teendhada Fisioni ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo weli farsamo ahaan aan la isku fahmin. Xoghan helna ayaa sheegaysa in inkastoo mabda ahaan la isku raacsan yahay in AMISOM ay sugto amniga guud, haddana waxay dood ka taagan tahay ilaalada gaarka ah ee madaxda la gelaysa goobta shirka, taasoo weli laga wada hadlayo. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya waxay sheegayaan in 2 kulan oo saraakiisha AMISOM iyo qaramada midoobay ay qaabilsan sugitaanka amniga shirka maanta ay si gaar ah ula kala yeesheen saraakiisha amniga Filo Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland, iyadoo weli aan heshiis rasmi ah looga garin qaabka loo sugayo amniga teendhada madaxda ay ku shirayso maanta haddii uusan shirka baaqan. Waxyaabaha aan weli la isku raacin waxaa ka mid ah tirada ilaalo ama ciidanka dharcad ee qolo kasta loo ogol yahay inay teendhada shirka la tagto. Saraakiisha AMISOM ayaa wada dadaal la isugu keenayo labada kooxood ee kala matalaysa Filo Soomaaliya iyo Axmed Madobe iyo Saciid Dani oo dhinaca, ka hor inta uusan shirka furmin maanta, si looga heshiiyo qaabka ugu habboon ee amniga gudaha loo sugi karo, iyadoo si guud looga midaysan yahay in amniga guud ay AMISOM la wareegto. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ka aamin baxay farmaajo wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladda ay hotelka Maa'ida ku weerareen madaxweynayaashii hore ee dalka 19-kii Febraayo, iyagoo sidoo kale rasaas huuyay shacab si nabdoon u dibad baxayay, waxaana ay aaminsan yihiin in farmaajo ay wax kasta ka suurtooban. Geesta kalena diiwaangelin ayaa lagu bilaabay askartii sida qarsoodiga ah loogu qaaday dalka Eritrea. Diiwaangelin ayaa lagu bilaabay qayb ka mid ah ciidamadii ay dowladda Soomaaliya sida qarsoodiga ah ugu dirtay dalka Eritrea, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah ciidamada oo ehelkooda la soo xiriiray. Askartan lama oga tiradooda saxda, balse markay diiwaangelintoodu dhammaato ayay dib ugu soo laaban doonaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, mana la oga haddii dowladda soo laabashadooda ay cilaami doonto. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in dowladda aysan shaacin soo laabashadooda, islamarkaana mar kale qaab qarsoodi ah ay kaga soo dejin doonto garoonka diyaaradaha ee Dancadde. Dowladda ayaa horay 400 oo askari oo tababar soo dhamaystay ugu soo celisay Muqdisho, ha yeeshee waxay kadib qaaday 400 kale, waxaana la rumaysan yahay in Eritrea ay ku sugan yihiin ciidan ka badan 1000 askari. Ilo wareedda lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynaha muddoxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hal mar booqday askartaas markii uu tegay Eritrea, iyadoo aysan weli dowladda wax faahfaahin ka bixin askartaasi la sheegay in sida qarsoodiga ah tababarka loogu qaaday. Dhanka kale waxaa jirta in lasoo wariyey in askartaasi ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigreec, balse dowladdu waa ay beenisay mana jiraan caddeymo arrintaasi loo helay. Soo laabashada ciidamadan ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guura farmaajana lagu eedeenayo inuu rabo inuu xoog u adeegsado doorashada isagoo fura ka dhiganaya ciidamada. Waxaa jira walaac ay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar ka qabaan in la boobo doorashada. Dhinaca kalena Joe Biden ayaa hal sano ku kordhiyey cunaqabateyntii Mareykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar madaxweyne oo muddo sanada ku kordhinaya cunaqabateynta Mareykanka uu ku soo rogay Soomaaliya, kuwaasoo horey u saxiixeen Barack Hussein Obama iyo Donald J. Trump, sida uu sheegay aqalka cado.
xaaladda Soomaaliya waxay weli halis aan caadi ahayn ku soo rogeysa amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayuu yiri Joe Biden. Sababtan darteed xaaladda degdega ah ee la saaray Soomaaliya Abriil 12-kii iyo tallaabooyinkii la qaaday 20-kii July 2020 waa inay sii socdaan marka la dhaafo Abriil 12-kii 2020, ayuu yiri Biden, oo muddo hal sano ku kordhiyay amarka madaxweyne ee tirsigiisu u yahay EO 3-5-6. Amarkan waxa uu qabateen saaraya shakhsiyaadka iyo hay'adaha loo arko inay halis ku yihiin amniga Soomaaliya, ay shaaciyaan wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxa uu sidoo kale mamnuucayaa in si toos ah ama aan toos ahayn loo halis geliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya, ciidamada AMISOM, ama in wax isdabamarin loo isticmaalo hantida Soomaaliya. Amarkani ayaa sidoo kale reebaya in la hor istaago gaarsiinta gargaarka bini'aadannimo dadka Soomaalida ee u baahan. Waxa uu beegsanayaa shakhsiyaadka loo arko inay amraan ama ay ka qayb qaataan ficilo rabshada ka dhana shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku jiraan dilka, kufsiga, xadgudubyada jinsiga ku dhisan, weerarada iskuullada, isbitaalada, afduubka iyo barakicinta. Amarka ayaa sidoo kale diidaya in hoggaamiyeyaasha siyaasadeed iyo kuwa militariga ah ee Soomaaliya ay caruurta u qortaan askar ahaan, ama in si toos ah ama aan toos ahayn loogu lug yeesho u dhoofinta ama ka dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya iyo qodob kale. Amarkan waxaa horey loogu beegsaday oo waxaa yiraahdo ugu soo rogay ururka Shabaab iyo shakhsiyaad badan oo kooxdaasi ka tirsan ama ka tirsana. Kordhinta xayiraadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli farmaajo uu ka dhammaaday mudaxileedkiisa, islamarkaana ilaa hadda lagu heshiin la'yahay qaabkay u dhacayso doorashada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe waday cadaadis ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku saarayso sidii xaal degdega looga gaari lahaa muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Mareykanka ayaa horey ugu hanjabay siyaasiyiinta Soomaalida in qodobkan uu ku beegsan karo cid kasta oo loo arko in halis ay ku tahay amniga Soomaaliya. Dhinaca kalena, maxaa looga hadlay shirkii dowladda federaalka IMF iyo World Bank? Siyaasiyaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Duucaale Bayle ayaa ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee IMF iyo World Bank, kaasoo u qabsoomay habka fogaan araga. Shirkan oo socon doono muddo 7 ah ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay dhammaan wasiirada maaliyadda ee dalalka carabta, sida lagu sheegay bayaanka soo baxay furitaanka shirkaasi. Bayle ayaa shirkaasi kadib si gaar ah waxa uu kulan ula yeeshay madaxweyne ku xigeenka Bangiga Adduunka ee Qaaradda Afrika Hafez Janam iyo agaasimaha IMF Kristalina Georgieva oo iyagu qayb ka ahaa shirkii furmay. Kulankan gaarka ah ee dhexmaray siyaasiyaha wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiintani ayaa waxaa diiradda lagu saaray dib u habeynta dhaqaalaha, dhammaystirka hannaanka dhinacafinta, iyo saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasiir Bayle oo kulanka kadib qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri dadaaladii mira dhalay ee wasaaradda maaliyadda iyo dib u habeynta dhaqaalaha waxay noo fureen albaabada caalamka iyo garab istaaga Soomaaliya. Dhawaan un bay ahayd markii hay'adda lacagta adduunka ee IMF ay ansixisay kaalmo dhaqaale dheeriya lagu siinayo dowladda Soomaaliya, midaas oo qayb ka ah barnaamijka dhinacafinta dalalka faqiirka ah ee deynta la degtay oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Guddiga fulinta IMF ayaa dabayaaqadii bishii hore ansixiyay in dowladda Soomaaliya la siiyo lacag ku dhow $1 million Mareykanka, dhaqaalahaas oo sheegtay in loo adeegsan doono sidii Soomaaliya ay kaga bixi lahayd waajibaadka geedi socodka dhinacafinta. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay waqtiga dib loo bilaabayo bixinta baasaboorada dalka. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shaacisay in dib ay u bilaabi doonto bixinta baasaboorka oo muddo aan la bixin sabab la xiriira cudurka coronavirus oo dalka kusoo laba kacleeyay. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa waxay ku wargelisay in maalinta Axadda taariikhdu ku beegan tahay 4-da bisha Abriil ay dib u bilaabi doonto howlihii bixinta baasaboorka. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa sheegtay in xarun kasta oo baasaboorka laga bixiyo ay qaabili doonto kala bar tiradii hore loogu qaabili jiray 50%. Hay'adda ayaa sidoo kale sheegtay in qof kasta oo imaanaya xarumaha hay'adda uu markasta xirnaado af xirka ama maski, isla markaana uu ilaaliyo masaafada kala fogaanshaha social distancing, kuna ekaado barta loo calaamadeeyey ama loo tilmaamay. Waxay sidoo kale sheegtay in xarumaha hay'adda uu soo geli karo kaliya qofka adeega loo sameynayo, isla markaana caruurta, waayeelka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka xanuunsan loo ogolaan doono tiro xadidan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u xayirnaa qaadashada baasaboorka oo la xayiray muddo badan.
dhinaca kalena madaxtooyada Jabuuti ayaa jawaab ka bixisay fariintii uu diray amirka shabaab. Madaxtooyada Jabuuti ayaa jawaab ka bixisay hadalkii ka soo yaray amirka kooxda shabaab Axmed Cumar Abu Ubayda, kaas oo ku baaqay in weerar culus laga fuliyo gudaha dalka Jabuuti. Abu Ubayda oo dhawaan soo duubay fariin 20 daqiiqo ah ka hor doorashooyinka madaxweyne ee 9ka bishan ka dhacay Jabuuti ayaa yiri, guud ahaan qabaailka muslimka ah ee ku dhaqan Jabuuti waxaan leeyahay dhulkiina waxa uu hoy u noqday Faransiis iyo Mareykan ogaada shacabka reer Jabuutiyo. Dowladda waqtigeeda sii dhamaanayo ee inu Cumar Geelle waxay ka mid tahay cadowga ugu weyn ee muslimiinta Afrika. Waa siduu yiri amirka shabaab Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu suurtageliyey in muslimiinta bariga Afrika looga soo duulo dalkeena Jabuuti, gaar ahaan Soomaaliya, yiri amirka kooxda argagixisada shabaab. Waxa uu yiri, waxaan reer Jabuuti ugu baaqaynaa inay iska dulqaadaan xukunka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa waajib idinku ah sidii aad dalkiina uga saari lahaydeen Faransiiska markasta aflagaadeenaya Nabigeenna Muxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee, ayyiri amirka shabaab. Madaxtooyada Jabuuti ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka warhayso fariinta shabaab, waan ka filaynay hadal sidaas u xun, eedeemo aansan lahayn iyo hanjabaad ka timaada urur halista ugu degdegta badan ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jabuuti. Jabuuti waxay sheegtay inay tahay siina ahaan doonto saaxiib dhab ah oo leedahay Soomaaliya iyo jaleeyayaasha caalamiga ah ee dadaalka ugu jira inay ka gacan geystaan xasiloonida Soomaaliya. Jabuuti hanjabaad kasta oo si toosan loogu jeediyo si dhab ah ayay u qaadan doontaa, si buuxda ayay ugu diyaarsan tahay inay wax ka qabato, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Jabuuti. Dhanka kalena, maxay tahay arrinta ku saabsan Soomaaliya ee lagu haysto ra'iisul wasaaraha Hindiya? Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa ka qayb galay isu soo bax siyaasadeed oo ka dhacay gobolka Kerala oo dhawaan doorasho heer goboleed ku soo fool leedahay, laakiin qaar ka mid ah shacabka degan halkaas ayaa dib u soo go'day hadal ay qunsadeen oo ra'iisul wasaaruhu uu yiri xilli ay dhacaysay doorashadii ugu dambeysay 2016. Modi ayaa 2016 isagoo dhalinaya xisbiga talada gobolka hayay waxa uu xaaladda ka taagnaa deegaankaasi la barbar dhigay Soomaaliya, taasoo caro weyn kicisay. Hadalheyntaasi ayaa mar kale dib u soo cusboonaatay markii uu ku laabtay gobolka si uu khudbad ugu jeediyay shacabka, maadaama uu taageero uga raadinayay xisbigiisa. Baraha bulshada ayay mar kale dib ugu soo labakacleysa arrintan. Dastuurka Hindiya ayaa ka soo horjeeda in ra'iisul wasaaraha federaalka uu jeediyo hadalla ka dhana maamul goboleedyada, sidaasi waxaa sheegtay warbaahinta BTI ee dalka Hindiya. Qoraal la soo dhigay Twitterka oo BTI uga hadashay dastuurka iyo hadallada ra'iisul wasaaraha ayaa si xawli ah looga falceliyay iyadoo dib loo go'anayo oraahdii Modi ka soo yeertay 2016. Doorashada baarlamaaniga ah ee gobolka Kerala ayaa lagu wadaa inay dhacdo 6da bishan Abriil. Xisbiga talada haya ee BJP oo hoggaamiya Modi ayaan taageero ballaaran ku lahayn aagaas, waxaana ra'iisul wasaaruhu uu xusul duubayaa in kuraas dheeraad ah ay ka helaan doorashadani. Isu soo bax ballaaran oo bishii Abriil 2016 uu ku qabtay gobolka Kerala ayuu Narendra Modi ugu ololeynayay xoojinta taageerada siyaasadeed ee BJP markii uu jeediyey hadalka laga carooday, isagoo muujinaya inuu ka walaacsan yahay xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanka ka mid ah gobolkaas. Ayuu raleecan u jeediyey siyaasiyiinta ugu taageerada badan gobolkaasi. Xaaladaha ku saabsan dhimashada caruurta ee laga soo tabiyo beelaha gobolka Kerala waxay ka naxdin badan yihiin xitaa kuwa Soomaaliya. Dhowaan waxaa la arkay sawir argagax leh oo lagu shaaciyay warbaahinta yiri Narendra Modi magaalada Birapore oo loo arko saldhigga xisbiga hanti wadaaga mar walbana ay doorashadeeda ku guuleystaan, waxaa lagu arkay caruur gaajaysan oo qashinka raashin ka dhex raadsanaya. Waxay ka soo muuqdeen warbaahinta ay yiri Modi. Durbadiiba waxaa baraha bulshada lagu faafiyay hal ku dhagiyo lagu cambaareynaya hadalka ra'iisul wasaaraha, iyadoo siyaasiyiinta ka soo horjeeda iyo shacabka gobolkaasi ay ku andacoodeen in ra'iisul wasaare Modi uu si qaldan isu barbar dhigay arrimaha ka jira gobolkaas iyo kuwa Soomaaliya. Muuqaalo maadeysi ah ayaa sidoo kale la isugula wadaagayay baraha bulshada iyo warbaahinta dalkaasi. Madaxda gobolka ayaa ra'iisul wasaaraha u qoray warqad ay ugu sheegayaan in hadalkiisa laga carooday, shacabkuna ay ka falceliyeen. Waxaa la soo tabiyey in xisbigiisa uu hoos u dhac weyn kala kulmay doorashada, kuraastii uu rajaynayana uusan helin, inkastoo aysan jirin cadeemo isla xiriirinaya guuldarada iyo hadalka la qoonsaday. Ugu dambeenna, madaxweyne Donald Trump ayaa maxkamad lala koray
laba sargaal oo kamid ah booliska xarunta Kongreska ee Capitol Hill ayaa diiwaan geliyay dacwad ka dhana madaxweynaha hore ee Mareykanka Donald Trump, iyagoo sheegay inuu huriyay weerarkii dhimashada lahaa ee xarunta lagu qaaday 6 Janaayo. Waxay gal dacwadeedka ku sheegeen in Trump uu mas'uul ka ahaa dhaawac jir iyo mid maskaxeed oo ka soo gaaray weerarka. James Blasingame oo 17 sano ka tirsanaa booliska, iyo Sidney Himbe oo 17 sano ka mid ahay ayaa dacwadan ka diiwaan geliyay maxkamadda Mareykanka ee qaybta degmada DC, iyagoo raadinaya magdhow gaaraya ugu yaraan $75,000 Mareykanka midkiiba. Dacwadda ayaa qiil ka dhiganaysa hadalladii Trump ee ka hor iyo kadib doorashadii madaxweynaha ee dhacday 3 November ee uu ku guuleystay Joe Biden. Waxaa dacwadda lagu sheegay in Trump uu hurinayay rabshado intii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxweynaha 2020, islamarkaana uu sii xoojiyey beentiisa ah in doorashada lagu shubtay kadib markii uu ku guuleystay Joe Biden. Dacwadda ayaa sidoo kale soo xigatay hadalladii uu Trump ku dhiirigeliyey taageerayaashiisa inay 6 Janaayo yimaadaan Capitol Hill oo joojiyaan xatooyada. Trump ayaa horey u beeniyey inuu mas'uul ka ahaa dibadbaxyadii lagu galay xarunta ay ku dhinteen 5 qof oo uu ku jiro sargaal booliisa. Xafiiska Donald Trump weli kama uusan jawaabin dacwadan cusub. Gudahana saaxiib ayaa waanaginta warka jeneralka dabagalka wararka, hadii aad ku cusub tahay jeneralkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka laag sana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gareeyo loo wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo.